ay siiyay baa igu filaatay anigood arkaysaan inaan cagihii naafo ka ahay haddana ilxaadkaygii intii ii soo hadhay iyo maskaxdaydii oo iskaashaday ee wax fiican bay qabtaa. Magacaygu waa Nuuro Maxamuud Nuur. Muddo iminka laga joogo ilaa 16 sano ayaan maxay ahayday aan beertan iibsaday, taasoo markaa qorshahaygu ahaa ama higsigayga fogi uu ahaa inaan markaa geel aan ku dhaqo. Alxamdulilah, tiina way suurto gashay. Cabdiow, walaala geeli balkii miya soo qaate? Mid qallalan sow maaha. Markii hore laakiin intaanan geelan iyo beerahan iyo howlahan aanan gelin, waxaan ka shaqayn jiray ururada bulshada. Iminkan laakiin labadii dhinacba waan isku wadaa. Caqabadaha horta waxay iigu darnay waqti roob da'ay ayaa hawd loo saaray geeli, dabeedna ninkii aan u dhiibay ee aan idhi geel kale oo isaguna beeralayda ahaayo meel joogay u gee ayaaba iga dhacayba geeliiba. Markaa waqtigaasun bay iigu adkay. Dabeedna isagoo xadka Itoobiyaba kala sii tallaabaya ayaanu markaa halkan annaguna ka gurmanay Burco. Dabeedna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waanu soo qabannay, geeliina waanu helay, ninkiina markaa waa la xidhay. Ganacsigan wax weyn horta waa geel, waa xoolo nool oo geel ah, waana dee hidiya dhaqankii Soomaalida waxaynu maaragtay ay asal u lahaan jirnay. Haddana waqtiyadan dambe waa la casriyeeyay oo magaalooyinkii ayaa maxay ahayday geelashii lagu dhaqay. Sidaa darteed maxay ahayday xagga caanihiisa oo kale habeenkii iyo subaxii wuxuu soo saaraa adigu ilaa 80 litir ilaa 100 litir ilaa 90 litir eeriyadaas inta u dhaxaysa. Weliba qof dumara oo naafa ah waa kow waa aniga Somaliland oo maxay ahayday mashruucan geela ku jirta. Anigu horta isuma aqaano in jirkayga qaybo ka midi ay maqan yihiin, isuma aqaano sababtoo ah qof kasta oo lixdiisa lixaad qaba wixii uu qabsado waan qabtaa. Xataa qaar lixaadkooda qaba intaan anigu qabto aan qabanin. Mararka qaar baan waxaan arkaa dad aan maxay ahayday lixaadkoodii oo dhan iyo xooggoodii oo dhan aan ka faa'iidaysanaynin oo meel iska fadhiya oo leh waxaanu ka shaqaynaa nu garan weynay ma shaqo ma helayno maxay qofkana.